kala fadhiga labaad kulankii 17-aad oo maanta ay yeesheen golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxa shir guddoominaya guddoomiyaha xigeenka koobaad ee golaha aqalka sare oo uu helinayo guddoomiyaha xigeenkiisa labaad mudanayaasha golaha aqalka sare ayaa fadhigan waxa ay dood adag ugu yeesheen cunaqabateynta maaliyadeed ee cayiman oo maalmihii la soo dhaafay ay ka doodayeen qaar ka mid ah sanatarada goobjooga ka ahaa fadhiga ayaana aragtidooda ka dhiibtay sharcigan iska daba wareegiisa iyo iska daba nabadkiisa iyo ka baxaan ha ansixiyaano sharcigan ha socdo mihi wax looga jiri lahay iyo heerkii laga rabay hoo gudbo aniga caqabad yahan anugu ku noqonin kulligiisu waa akhriyay duleel yarna waa ka waayay marka adoo kitaab gacan ku soo dhaarataa intaa imaadee yaa waxaad dhahaysaa fulaan fulaan uma fiicno iyo deen cafin hadduu sharcigan deen cafin ku xiran yahay horta nambaban inay inta la keeno ma ahayn golaha wasiirada iyo madaxweynaha inay go'aan ayaga intay gaaraan ay sharcigan ansixsadaan ay ahayd inaan maanta qaranka u helino waajibaadka na saaran aan fulino sharcigan oo hore loo keenay oo kan golaha shacabka ka soo baxay ah la meelmariyo akhrinta labaad iyo akhrinta saddexaad aan marino aan si karaamaysan shacabka soomaaliyeed oo deen cafinta iyo dhibaatada la daalaa dhacay aan u helino oo aanan ka dhinin dan ashkhaasa inaan laga dhex arka aanan ka fiirinin intaasaan soo jeedinayaa haddaan ka fakarayna deen cafiska haddaan sharcigan ku ilaalinayna in dalka deynka laga cafiyo ulajeedku inuu yahay maanta akhrinta labaad soo gabangabeeya nowdkii waa la qaaday shaqaalaha aqalkuna way qaadayaan innaguna guddi ahaan waa nowd garaynay berri baan soo haysanaynaa sharcigan wixii isbedelahoo xildhibaanada ka yimid baa lagu soo darayaa saa dambe maalin dheer ma ahane ha naloo qabto shir waan keenaynaa iyo golahunu gaana ka gaaro alla ansixiyo sharcigaana uma xayirnaanayo dayn cafis golaha shacabkana ma aaminsani hadduu ku laabto inuu wakhti badan qaadanayo waan naqaanaa taymka dayn cafiska ee banjmaagii shuruucda ku jirta xilligana laka rabo waan naqaanaa xoolo ma nihin waan la soconaa waanan rabnaa inaan ka shaqayno dalka wixii hormarinaayo hore u socodsiinayana waajibna saaran waay ilaalinta shuruucda iyo karaamada aqalkeenna ilaalintiisana waajibna saaran waay iswaafajinteedana mas-uuliyiinta iyo xildhibaanada halkan fadhiyaa laga rabaa marka dayn cafiska aan ka shaqayno annagaa idin waafaqsan maanta sharcigan doodiisa soo gabangabeeya guddigu inputka xildhibaanada ha ku soo daro sharcigan akhrintii saddexaadna ha keeno oo golaha hortiisa ha keeno berri dambana ha laga doodo oo maaragtay go'aankii kama dambaystaa ha laga gaaro doodeer kadib mudanayaasha golaha aqalka sare ayaa ansixiyay sharcigan sida uu ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare cali shacbaan ibraahin saalfartiinba cod ayaan qaadnay codkani waa la soo tiray waa kana halkan yaallo waxaa fadhida kooramka 32 senator saafadhido waxaa ogolaatay in sidiis lagu ansixiyo 16 senator waxaa ka aamistay 2 qof inti kalena way diiday xeerkan saas oo asax ku yahay sharcigan uu ansixiyeen golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa waxa uu muhiimad sii doonaa dagaalka lagula jiro kooxaha khawaarijta al-shabaab waxaanu soo dadajin doonaa in dhaqaalaha baadda ay ka arursan jireen shacabka soomaaliyeed la soo abjaro cismaan maxamed aadan warbaahinta qaranka soomaaliyeed golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya